جبوين كنا مدحوينه طيب بيدبوتي وحيد بيدب حق بيولد المامل كذا يعني صور دست هي بلد وينوت هيران يعني المامل كذا صور دست هي حق ولاده مركب جبوين كلا جهاد ليه مدحوينه ما ورؤيدي يا كل دقمة وجدي أسمي ولي يا هاي مامل كا جبوين كا تولد الدحاء أيا أنت على سماينس أيا مل أي كتالو وأدلو إيبي بين فكتي رونا ما جارتا ليرة مدحوينها بلدوينو أنتو تجي يا وحو يري رير بلدوينو ما مول سمايستا رير كسماين عنا قا أسماينينو وح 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 جرا معها وح جرا معها وح وح جرا معها إلهي مهديس الدنيا عصري عن كلنا النهاي warkii aniga aan baladweyne ka eeri asoo maqal iyo muqaal uu duuban yahay wa been warkaasi waxba kama jiraan ma dhihin inaan dhahana diyaar u mihi dadka Soomaalido dhamaan madaxweyne uu ahay dhamaantoodan rabaana inay guuleystaan kumaya dadka reer baladweyne ay dhaxdooda ayagu u garteen inay mas'uuliyiin yihiin oo degmaan ay xukumi karaan gudoomiye degmo oo reer baladweyne ay leeyihiin mid dawladda hoose oo reer baladweyne ay leeyihiin oo wiilkii ku dhashay baladweyne la yaqiino in hebeli in heblaayo la lahay uu yahay taliye booliis oo saldhiga madax ka oo sidaas garsoore reer baladweyne la garanayo oo leeyahay haye iska jir hadii aad geed qalluuciso meeshaad u wado waan ku garanayna waan ku fahmayna la leeyahay marka barnaamijkaasi si uu u dhaqan galo marka waxa loo baahan yahay dawladnimada hoos inay inta soo degto oo ila meesha ugu hooseeyso midalan aan daanabo degmo maamul degmo inay soo gaarto bari hadii oo hal cod qof walba ha codaysan la yiraahdo baladweyne cod badan saan uga helo aan anigoo aan xamar ka soo diro oo dhaataliyihii booliskana waa kaasa dawladda hoose ninkii madaxda ka ahna waa kaa gudoomiyaha degmada waa kaa taasna waa wadadii horan soo marnay oo noo shaqeyn weydo lagu noqon maayo dawladda dhexdoorkeeda maxay noqonaysaa maamulkii gobolka in shala sameeyna tuuga waayo warkiisa kuma jirne intaan ka baxaynaa in la dhaho maya diinka aad wakiilatay dawladdu waa in baawar garaynaysaa awooddii xilka aad u dhiibto oo ku fulin lahaa ayay siinaysaa gabadha aad wakiilatay sidoo kale xilkii loo dhiibto inay fuliyaan waa lagula xisaabtamaya laakiin caqabado maanta intaanan la gaarina fursadu noo furanta haddii la yiraahdo ma doonayno awooddii dowladnimada caasimadda in inta laga soo qaado caasimadda ama magaalada madaxda gobolka hiiraan oo baladweyne ah lala yimaado oo meeshaas ay joogto magaaladan anigu waa magaaladeyda aad baan u garanayaa waa imiday waa ku noolaaday waxaan u imiday cilmi baaris aan u imiday inaan baaro dadka ku nool iyo sida ay kala yihiin iyo waxa ka dhexeeya marka waxa ka dhexeeya dhan reer baladweyne waa garanayaa inaan hadda tirayo oon magacaabo oon reer hebel saasay kala yihiin meeshaasayna kala joogaan inaan dhaho macno badan ma samaynaysa laakiin dadka reer baladweyne lala u furan maamulkaas noocaas ah oo ayagu ay leeyihiin inay yeeshaan iyo inay yeelan waayaan oo la yidhaahdo baladweyne waa union territory dowladda dhexaa looga taliyaa daanay isqaadan oo aanay isu dul qaadan oo waxyaabihii horoo jiri jiray waxaas haddaanay ka imaanin oo aanay isdaaweynin dowladduna way kala shaqaynay wayna u fududaynay inay isfahmaan adduunyada waxaa la yidhaahdaa gaalkacyo baladweyne kismaayo meelaha ay ka mid yihiin laguma heshiin karo oo maxaa lagu heshiin karin dadka deganaan heshiinayn maba heshiin karaan ba waa habeenka xalaa tagay inay heshiyaan annagu waxaan diyaar u nahay in la beeniyo taas dadka magaaladan degan ee iskale maxaanku yidhaahdaa ku wada nool ee webigaa dhexmara beelaha ku waraabsada geeloodu iyo arigoodu biyaha ka cabo way heshiin karaan maamulna way yeelan karaan
dowlad Soomaali waxay ka hortageysa wax kasta oo keenaya in deegaanada jamhuuriyad Soomaali guud ahaan gaar ahaan kuwa hadda aan ka hadlayno ee jubooyinka wax colaada inay ka dhacaan ama dib ugu soo noqdaan waan ka soo horjeedna mana taageerayno waana ka hortageyna in inta awoodeena in deegaanadaasi dadka jooga colaada ay ku soo noqoto oo dib u qax oo ka dhaco oo maxaan ku raadaa mushkiladii colaada ay dib ugu soo noqdaan qodobka saddexaad ee mabaadi'da waxa waa maamul sameynta dalka oo dhan guud ahaan sida dawladda Soomaaliya ay mas'uul uga tahay maamul sameynta jubooyinka dawladda Soomaaliya ka mas'uula kumaya dadka reer baladweyne ay dhaxdooda ayagu u garteen inay mas'uuliyiin yihiin oo degmada ay xukumi karaan gudoomiyad degmo oo reer baladweyne ay leeyihiin mid dawladda hoose oo reer baladweyne ay leeyihiin wiilkii ku dhashay baladweyne oo la yaqiino in hebadi in heblaayo la lahay uu yahay taliye booliis oo saldhigga madax ka oo sidaas garsoore reer baladweyne la garanayo oo la leeyahay iska jir hadii aad geedda qalluuciso meeshaad u wado waan ku garanayna oo aad loo iibiyey been fakatay runimo gaartaa la yira madaxweynaha baladweynuhu intuu tegey ayaa wuxuu yidhi reer baladweynow maamul sameysta reer kismaayona annagaa u samaynayno wax jira ma aha baladweyne cod badan saan uga helo aan anigoo aan xamar ka soo diro oon dhootalihii booliskana waa kaasaa dowladda hoose ninkii madaxda ka ahna waa kaa gudoomiyihii degmada waa kaa taasna waa wadadii horan soo marnay oo noo shaqeyn weydo lagu noqo maayo maamul sameynta dalka oo dhan guud ahaan sida dawladda Soomaaliya ay mas'uul uga tahay maamul sameynta jubooyinka dawladda Soomaaliya ka mas'uula kismaayo annaga ka xogna ummadda joogta oo ilaaha iyo ku afirsataana oo kaleeto ummad leebo joogtaa ma ay jirto marka uu leeyahay caalamka kullaan baa laga taagayaa uu leeyahay jubbaan baa la yiraa marka uu leeyahay maxaa garbarahaas ku wata iyo ma garanaysaa darfigsigaas maxaa ku wata dib waa la soo akhay in wax laga qaadi karaa ma jirto nin dalkiisi laga qaadi karaa ma jiro nin dalkiisi laga adag yahay ma jiro nabadda sidii lagu heli karo waxa weeye in lagu qaybsado wixii la wada leeyahay in wax saabto calalkaasi jubbaan baa la yidhaahdaa wax qalada weeye wax ummaddu isku dhamaysana ciidamada Kenya iyo dawladda Kenya askare. Waxaad ogaan doontaa markii taangiyada Kenya meesha ay ka tagaan, waana ka tagayaan waa la hubaa. Taangiyada Kenya markay meesha ka tagaan, dadka meeshaas wax u sameynaya hal qof kama joogi karo kaligiis. Marka dad noocaas ah oo taangiyadaas Kenya oo ayaguna magaalada hadda Kismaayo gudaheeda kaliya joogo oo daafaha magaalada jirin, oon awood u lahayn inay magaalada meel ka mid u baxaan. nimanka halkaa inta maaragtay baantaas iyo khuraafaadkaas naftooda ku akhrinayo ummaddii maaragtay muxuu ahaa shirkaas waxa ka soo baxaya ma noqon karaan maadaama bilowgiiba uusan waafaqsanayn shuruucdiisa iyo roolka dowladda labaduba ay ka maqnaayeen waxyaabo badan wax aqoonsi buuxa oo gaarsiin kara dadka ee maamul goboleed rasmi ah ma noqon doono laakiin waxaan aragnaa inuusan ahayn shir dastuurka waafaqsan inuusan ahayn shir maaragtay ka turjumaya dastuurka iyo qaabkii dowlad goboleed loo dhisi lahaa inuusan ahayn aad iyo aad u aaminsanahay dawladdu waa cadaysay mowqifkeeda waxay yiraahdeen haddaanan sida dastuurka uu qabaan lagu soo dabaalin anaga wixii natiijo oo kasoo baxa
waxaan shaqo ku leenahay waxaan aqoonsan doonaa haba yaraatee ma aha ay dawladda tiriyo taas mowqifkan ay dhinacaas ku aadan waa cad yahay